kusoo gabagabeeyay kusoo gabagaboobay bariga magaalada London. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlayay horumarinta shirkadaasi iyo sida macaamiisheeda ay u sii hagaajin lahaayeen. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid u dhexeeyay shirkadda iyo wakiiladeeda, waxaana looga hadlayay tababarka shuruucda lagu shaqeeyo iyo sidoo kale horumarinta shirkadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil iyo qaar ka mid ah wakiiladeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca wakiilada shirkadda kasoo qayb galay shirkan maanta oo lagaga hadlayay horumarinta shaqaalaha iyo shaqada dadka loo qabanayo, hadday tahay xagga shaqada iyo hadday tahay xagga securityga iyo hadday xagga tahay wada shaqeynta iyo xisxuq wareysiga wakiilada iyo maamulka sare. Waxaan maanta halkan ku qaadanay oo aan ka wada hadlaynay shirka adeega bulshada iyo horumarinta adeega bulshada iyo wada shaqeynta iyo xoojinta ilaalinta nidaamka sharciyada. Bismillah, magacayga waxaa la yidhahda Ibraahim Maxamed Yuusuf. Waxaan ku hadlayaa magaca maamulka Dahabshiil. Shirkan waxaa isugu yimid Dahabshiil iyo wakiiladiisa, waxaanu ahaa ballanqaad hore uu bixiyey Dahabshiil ama shirkaddu, kaasoo ay ku ballameen wakiilka iyo shirkaddu. Shirka hore waxa uu ku saabsanaa tababarka shuruucda lagu shaqeeyo ama MSB isku ay tahay inay dabaqaan. Waxaa loo ballamay shirkan oo isna ku saabsan horumarinta ama agent development, oo feedback ay ku kala qaadanayeen wakiilada iyo shirkaddu. Waxaa halkaa la doonaya inay ka soo baxdo sidii serviceka iyo adeega aynu bulshada siino money transfer serviceka ah loo horumarin lahaa, oo saddexda waa saddex gees adeegaas: customers baa isticmaala oo ka faa'iidaysta, wakiilka ayaa partnership la ah shirkadda, shirkaddu inay faa'iido, wakiilku inuu faa'iido, customerku inuu faa'iido, oo saddexdaba ay u noqoto guul ayaanu rajaynayna in halkan ka soo baxdo. In madaxda shirkaddu ay inoo qabatay shir sanadla ah oo maalin sanadkiiba mar la qabto, shirkaas oo maanta ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa shirkadda, sidii loo wanaajin lahaa macaamiisha la dhaqankeeda. Arrimaha maanta ugu muhiimsan ee laga hadlayayna waxaa weeyaan in shirkaddu ay tabaabushaysato, ku dadaasho, horumariso maamulkeeda iyo waxqabadkeeda. Waxaan socdaalka ka yimi oo fadhigaygu yahay magaalada Dubai oo ka mid ah xarumaha shirkadda. Waxaan khaas ahaan u imi inaan ka qayb galo shirarka noocan oo kale ah, oo ah meelaha labada qaybood ee shirkaddu, midna yahay wakiilka, midna yahay maamulka ama shirkadda qaybteeda dhexe ee gudbisa shaqadii uu wakiilku soo qabtay ee qaybteedii koowaad, meelaha ay warka ku kala qaataan, wixii marba soo kordha oo xagga industry-ga de waxyaaba cusub baa kusoo kordha, adeegyo cusub baa soo kordha, sharciyo cusub baa soo kordha, in marba wixii soo kordha laga warqaato. Wakiiladu waa nimankii shaqada iyo gacanta ku hayay fulinayay, marka in feedback la kala qaato waa muhiim. Shirkadduna waa usoo jeedaa, iyagana waxaan aada uga mahadcelinaynaa sida hagar la-aanta ah ee ay marka horena shaqada ay bulshada Soomaaliyeed u qabtaan ay u fuliyaan. Shirkaasi ayaa wuxuu ahaa mid ku dhammaaday jawi aada u wanaagsan iyo is-afgarad.